السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالين وعن ورقصة صاحب بيال كسر وذا ما انت ايوه ورقة قوة وين سبورتك الشانل كينا وحنو صوغة ضد دون اخبارات كو قدن بيال ما انت عيارها عيارها سيسبة دن او ما انت رد عيا وريه كوحين وا عيارا يان والا ارسنالين ايا والا ليفربولين ايا والا جلسيين ايا والا ميلانين ايا والله كوحو هادو ما انت عيار عدك بي عيارا يان وحباك كاقا شيقي دونا ايو ايا غضب بكالين كسو غضب دونا ما انت مرك عيارو لغا تاقا نعي دونا وحنو حكا ايقي دونا كليبسك عيارتو غي ورقة قدن بيال ما انت كعصب حالة دان نيمر مدحوينها Barcelona oo gudambeyntii ka hadlay halka ay marayaan wararkii Neymar ee baryuhu la waayay ninka la yiraahdo Klopp wuxuu leeyahay anigu Man City kama maseerayo xilli Man City leeyahay waxay diyaarsatay safkii Community Shield ay ku wajihayd kooxda Liverpool iyo Alisson Becker oo fariin soo diray oo dhahaya warwaar idin xiisay kooxdaydii waxaana iimaan doona maalmaha soo adan Klopp ninka Klopp wuxuu helayaa ciyaartoygiisa khatarta badan ka hor finalka Man City ay la ciyaarayaanu waa Firmino Salah iyo ninka la yiraahdo Alisson ba iman dooray qodobba kale ayaan maanta ku soo qaadan doonaa kaliibsiga ciyaartoyga bal warkiyo faahfaahsan way hayo bal horyaaladiiba bilaabmaya waa kaye Man City Liverpool isku bal xoftayna yar oo ciyaartoygoodu City waxay diyaarsanaysaa saf culus bay diyaarsanaysaa iyo Community Shield ga Liverpool ay doonaysaa inay kaga qaado ay ma taqaana madaxa ku dhigsato koobkii ugu horeeyay ha kan waa koobkii ugu horeeyay moogta Community Shield ga waa koobka ugu horeeyay la hor qaadi doono City sanadkii hore koobka markay ku bilaabatay waxay u noqotay ma taqaana fursad fiican bay u noqotay nasiib bay u noqotay koob kale bay iska daba qaad qaadeen way hay bal warka intaanu eegin maanta haddaba aanu eegno ciyaaraha maanta dhacaya ee kooxaha waaweyn ee Yurub ay ciyaari doonaan haddaba ciyaaro badan baa jiri doona maanta waa adigu afar koox ciyaarood baa jiri doonto waana kuugu muhiimsan baan isdhihi karayaa reer Chelsea waa reer Blue iyo war markaad Barcelona garaacday in la hadda kooxdiina wad jeclaanaysaan baad maleynayaa markay Barcelona garaacay wixii laadama taqaana waa wixii sayaan kooxdu markaa weyn iyo jabsanay wixii islahay ma taqaana wallahi sanadka kooxdu cilmad ma lahan bay islahayeen yaacni muxuu badna Blue bay islahayeen laakiin markay arkeen igoo Barcelona dhagaha ka garaacaya kooxdu bay jeclaadeen ba war maxamed qadar oo goormeen dheereyna war manana noo soo sheegay ka xilligan dheereyna leeyihiin yaacni markay arkeen Barcelona garaacaya jacayl bay u qaadeen kooxdoodu amorati bay ku noqdeen Blue waxay maanta ciyaareysaa shanta galabnimo bay ciyaari doontaa iyo waxaan la ciyaarayaan kooxda Reading bay la ciyaarayaan oo war waa kaaye shanta galabnimo yaan idin dhaafay reer Chelsea kooxdiinu waa kaaye maalin dhaweyd Borussia waa arkayseen wuxuu ku dhigay BK iyo wuxuu Barca ku dhigteen ku raaxaysta maanta waa shanta galabnimo Reading Reading bad la ciyaareysaan marka Blue waa shanta galabnimo sidoo kale ciyaaraha maanta jiri doona waxaa kamid ah koobka Emirates Cup ayaa bilaabmaya maanta Emirates Cup waa koobka ay dhigto sanad kasta Arsenal waxaanay maanta Arsenal la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Olympic Lyon waxaanu ciyaarta ina soo geli doontaa shanta galabnimo iyo Ruby marka Arsenal oo baryahan ma taqaana kacsan oo suuq khaliibsiga ciyaartooda gilgilaysa waa weynka ka noqoto suuqa ciyaartooda daldalanaysa waliba ciyaartooda weyna ku dhaw hadinay qaadato haddana wali Arsenal safkoodu maxamed baryahan ciyaaraha saaxiibtinimo markii ciyaaray waxa la arkay in laga arkay Arsenal guulo waaweyn oo qaarkood kulmada ay ka soo hooyeen marka laga reebo Madrid oo kulankii ugu dambeeyay horyaal ugu adkaatay iyaga Arsenal iyo Lyon waxay ciyaarayaan shanta galabnimo iyo Rubi war kuwa Arsenal ayow war waa ka ciyaartiinayaan maanta waa shanta galabnimo iyo Rubi sidoo kalena waxaa ciyaaraya iyo oo goormaa kugu dambeysay Napoli iyo Liverpool oo ciyaaraya Liverpool in jamligu ay qaaday sanadka kanu nasiib bay ayay kulmeen inuu inkastoo yaani ay awood ku qaadeen tartan kanu laakiin nasiib bay ku lahaayeen inaysan ba gruubka ku harin Napoli ban group ku reebi gaartay oo Alisson Becker ba xilli dambe gool badbaadiye mooyaane oo mini ka qabtay mooyaane Liverpool groupka sanadka jamligu ma ay soo dhaafeen laakiin calafkeedu ba meesha keenay oo jamligu bayna ku guuleysteen hadaba waxa ciyaaraya Liverpool iyo Napoli waana todobada fiidnimo ya Alisson Becker wuxuu leeyahay war waan idin xiisay kooxdaydiyo war waan idin kasbuu idin imaanaya uu leeyahay mar dhow inuu asagu dalxiis buu ku maqan yahay oo Becker waxaa loogaa ninkii ka badbaadiyay Napoli weeyaan xilliga dambe inay gool dhaliyaan waana ninka maanta sababtiisa lagu joogo in tartanka jamligu ay ugu guuleysteen maxaa yeelay nimankanu ee xaragaynaya ee magaalka haysta ee dhahaya jamligu baan u qaadnay gruubka ku hari gaareen ba oo Napoli baa reebi gaartay marka Napoli iyo Liverpool waa ciyaar aad u adag Liverpool baana bartida ku soo bandhigaysa badbaadadii khatarta badneed uu sameeyay dhammaadkii ciyaarta tahay Napoli iyo Liverpool dhex martay jamligu gruubyada marka oo Liverpool ay hari gaartay marka Liverpool iyo Napoli iyana waa todobada fiidnimo caawa dhan kalena waxaa jiri doonta ciyaar yana xiise badan waxaan u dhexaysaa AC Milan iyo Benfica waxaan ciyaarta ina soo geli doontaa saacaddu markay tahay 10:00 habeenimo ay caawa ina soo geli doontaa iyo marka waa kaayo ciyaaraha maanta dhacaya xiisaha badan war Chelsea war shanta galinimaad ciyaareysan war Arsenal shanti ruubaad ciyaareysan galabta war Liverpool todobaadbaad ciyaareysan fiidka caawa war Milan
toban kubad iyo ciyaareysan caawa waka ciyaaraha dhici doona ee maanta hadaanu suuqa kale ibsigu ciyaartooga iyo waxyaabaha ugu muhiimsan maanta ciyaarahan soo qaadano waxa kamida Atletico Madrid baa la yaabay yahay adduunyadu waxay wardadu ka soo kacday markii la arkay Atletico Madrid oo ku tilmaamay inay tahay koox jabhad ah Atletico waa koox jabhad ah labado fiican iyo saddexdo xun iyo labado kala roon iyo saddexdo kala xun ayaa u ciyaari jiray anaa waxba awood badan yani waxay ahayd koox jacbur bay jacbur macnuhu koox la isku keenayo shana fiican liha ever abi ahaan jirtay yani aan wax badan aqoon laakiin dagaal la wada jirtay markii la arkay iyagoo Real Madrid garaacaya markii la arkay iyagoo Real Madrid ceebaysanayo todoba gool ku dhufanay waxa la yiri arsan macquul ma aha armeesha ayaa joog meeshaan walwalbayaa baa la yiri dubad saxaafadu waxay bilaabay inay soo ururiyaan xogta ku saabsan Atletico Madrid waxaana la ogaaday Atletico Madrid dan aan u malaynay tahay koox jabhad ah oo yacni ciyaaryahan aan soo iibsanayn aan u malayno warnimanku waa isoo dhiseen 200 oo milyan bay sanadkan suuqa iibsiga ciyaartooda ku bixiyeen baa lagu yiri ka war intaan boojisnayn aan ku boojisnayn Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxaha kale waaweyn wax aad qaadanaya Simeone waa daldalanaya baa lagu leeyahay ciyaartoogiisu ciyaartooy badan buu daldalanayo waxaa lagu leeyahay nimankan Atletico Madrid sanadkan 8 ciyaartooy bay gacanta ku soo dhigeen intay u socdaan nimankan markii la arkay igoo Atletico Real Madrid garaacay waxa la war meeshan jabhadii ma joogta meeshan wax kale jooga hal la sheego war kuwan jabhad ka weyn baa lagu waa kuwan koox khatar ba war waxa la yar war waxan waxa laga tilmaamay la yiri ilaa 8 nimbay wax ka istaanba intaan ku mashquulsanayn kooxii kale suuqoodu marka waxaa lagu leeyahay nimankan waxay suuqa ku bixiyeen xilli ciyaareedkan 243 milyan bay ku bixiyeen bal maxay rabaan ilaahay amarkii warag ay keesteen waxa kamid ma taqaana war nin la yiraahdo Felix bay keesteen war waxay keesteen Llorente war waxay keesteen Hormoso waxay keesteen Filippi waxay keesteen rakalo waaweyn oo xataa ku jiro midkii yaraa ee Ingiriiska uu ciyaarayo Tottenham kamid ahaa Trippier adu cala ay xal nimankan waxa la ogaaday in sanadkay suuq lacag badan ku bixiyeenoo meeshu aanu joogin nimankii galabka ahaa ee Everka inaysan joogin oo nimanku ay isqarash gareeyeen nimanka wad ku qaldamaysan iska jiray nimanku waxa ugu weyn Felix bay keenin waxay keenin Llorente waxay keenin Hormoso waxay keenin Filippi waxay keenin Lodi waxay keenin Allah Trippier bay keenin adu meesha wal soo buuxiyeba marka waxa lagu leeyahay Atletico Madrid iska jira Atletico Madrid dad oo horabad u maleysan waa Atletico Madrid xoogan baa lagu leeyahay Simeone waa isa soo adkay min qadka dhexe min difaaca wali waxaa lagu leeyahay wuxuu la soo saxday sanadkan 3 nin oo difaac la soo saxday ku jiro ciyaartooda Trippier marka waxaa lagu leeyahay nimanku yaanu u baha ku sirmino war nimanku Atletico Madrid ee horad u maleysan waa Atletico Madrid sanadkan dambe laga yaabay inay caalamku wax ka dhigaan nimankii todoba ku dhufanayo abka Real Madrid todoba ku dhuftow yaa waxu soo wada way 243 milyan iska jira Atletico waan kugu celinayaa mar kale yaa waa laga buuxaa meesha balaaya dhooban ninka cusub ee Felix baana kulankii ugu horeeyay wacdara dhigayo gool buu dhaliyay laba buu caawiyay man of the matchka ciyaar isaga loo doortay xidig ugu fiican garoonku todoba gool bayna ku dhufteen Madrid durba Felix waa ka wacdaradiisu banaanka keenaya waa ina Portugal weeyaan Ronaldo buu ka yahay waa ina Portugal Ronaldo buu ka yahay yani qoliyo Ronaldo weeyaan waa qatar badayn Ajaxna oo sanadkii ku guuleysatay laba koob ayaa haddana koob kale ku guuleysatay waxaana Ajax laba yar ku garaacay kooxda Eindhoven Dorbark ayaa gool kor ciyaartu dhaliyo halka midka kale uu dhaliyo ciyaartooga dilay Blin waxaana garaacay kooxda Eindhoven waxaana ku guuleysteen Dutch Super Cup-kii ku guuleysteen marka kooxda kubadda cagta Ajax oo sanadkan dhowr ciyaaraha lumin doonta qaar kodna ay hadday ka tageen waa ka yahay wali koobkii ku guuleysanaysa tobaraha kooxda Lazio ninka lagu magacaabo Simeone Inzaghi ayaa qirtay in Lazio ay iibinayso ciyaartooga Milinkovic-Savic oo lala xirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xitaa wararku ay leeyihiin wakiilkiisu wuxuu joogaa England oo la dhameynayo wadahadalada ciyaartooga karo macaanka kooxdu ayaana qiray oo aanan beenin Lazio inay doonayso lacag oo ciyaartooga ku iibisa waxaan isugeynaa way leeyihiin dalab ka imaada kooxaha waaweyn oo lacag fiican ah dhan kalena Everton waxaa laga reebay leeyahay inay qaadato ciyaartooga Moise Kean oo u ciyaara kooxda Ajusta ee Juventus waxay kooxdu lumiyeen ciyaartooga Adomole Lukman bay lumiyeeno oo ay ka iibiyeen kooxda Lisbon sidaas daradeed waxay doonayaan ciyaartooy kale oo weerar ah waxay ninka ay aadka ugu dhagiin ah ciyaartooga Kean oo 13 ciyaaruhu seeraxay hore u ciyaaray Juventus u dhaliyay 6 gool waxa kale oo miisan maanta ina ciyaaraha Ingiriiska sanadkan waxa soo gali doona dhowr ciyaartooy oo waaweyn kooxaha Ingiriisku weli suuqooda maanu xirmino 8 Agoosto ayaa lagu wadaa in suuqu la xiro laakiin waxaa la filayaa dhowr ciyaarihan oo waaweyn inay kooxaha Premier League ku kala biiraan ragga iman doona inkastoo ragga qaar ay joogaan Premier League oo iglaan ay ka ciyaaraan haddana wasiixida la filayay kooxaha Premier League ay sameeyaan
waxaa ragga la sugaya kamid ah Harry Maguire oo City United isku hayaan, Sean Langstaff oo uu u ciyaaray Newcastle asaguna Premier League sanadkan kooxaha ka jira inay qaataan baa suurtagal ah. Bruno Fernandes wuxuu xitaa warar ku lahayn waa soo duulayo, yani waa soo duulaya oo todobaadka Ingiriiska imaanaya Manchester uu wareegaya, asaguna waxa la leeyahay ragga iman doona Premier League kamid yahay. Paulo Dybala oo kale walow waxa la warar saxda dhex soo baxay lahayeen wuxuu dagaalaya booskiis Juventus, haddana Ingiriiska uu imaada laga yaabayo Manchester ba kamid kooxaha doonaya. Nicolas Pepe oo kale wuxuu warar ku leeyahay Arsenal waxa isla sii gaartayo isniintu uu imaanaya kooxda Arsenal. Koulibaly oo kale Ingiriiska laga doonayo, sidoo kale Milinkovic Savic oo kale isaguna Ingiriiska laga doonaya, laakiin kooxaha Ingiriiska ciyaartooga ay lumin doonaan ugu muhiimsan waxa kamid Lukaku oo lagu wado inuu kooxda kubadda cagta Manchester isaga baxo, sidoo kalena waxaa isha lagu hayaa Paul Pogba oo isaguna saxiix kaloo weyn oo Ingiriiska ka bixi doona. Kuwaas way imaanayaan, qaarkoodna way baxayaan. Waxaa kale oo ugu muhiimsan yaraha maanta ciyaaraha Manchester United waxaa looga digayaa jiilka cusub ay diyaarsanayaan. Walow Manchester ay khatar ku ahayd in 92 ay diyaarsatay jiil yar oo dunidu waalay, Ferguson wuxuu haystay markaa ciyaartoy da' yar oo wada mustaqbala sida David Beckham, Paul Scholes, Nick Pope, Gary Neville. Sidoo kalena waxay mataqaanaa mar dambe heleen ciyaartooga Giggs oo rag yaraa buu kamid ah beriga kaaye. Haddaba Matic oo u ciyaara Manchester ayaa ugu digaya kooxda uu Solskjaer diyaarsanay ee ah koox mustaqbalka dhow haddii isku toosaan kubadda cagta qabsan doona sida Rashford, Greenwood, James iyo Wan-Bissaka. Laakiin wuxuu leeyahay kooxdu waa bilaa khibrad buu leeyahay, kooxdu waa bilaa khibrad oo waxaan ogahay buu leeyahay waa ciyaartoy fiican oo da'yar ah oo kamaldaariga waxba ka keeni doona taya fiican leh, laakiin wuxuu leeyahay kooxdu waa bilaa khibrad, yacni kooxdu ilmo yar yar baa laisugu keenay buu leeyahay. Cabsi buu muujinayaa ciyaartoygu Karun. Kalabna wuxuu leeyahay anuu kama masiirayo kooxda Man City, lacagaha badan ay suuqa geliyeen. Man City ayaa intay baxday suuqa waxay ka soo qaadateen ciyaartooga Rodri, waxaana sanadka isku dayday City inay mar kale u dagaasho ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Klopp ayaa cadeeyay, waxaanu sheegay inaanu ka masirin kooxu qaar oo City ku jirto, waxaanu cadeeyay City ay had yacni in Liverpool hadda haysato saf ku filan oo aan u baahnayn inuu suuqa Liverpool ciyaartooga galo. Wuxuu leeyahay runtii anagu kuwaan haysana ma nagu filan, anagu xagaaga horeba lacag bixinay buu leeyahay, sanadkan diyaar uma nihibuu leeyahay in lacag suuqa ku bixino. Mar kale wuxuu leeyahay anagu kama maseerina Man City, lacag ay suuqa ku bixinaya yacni sanadka Karun sideena ku ciyaari doona buu leeyahay. Alisson ayaa fariin usoo diray Liverpool, waxaanu leeyahay warwaar idin xiisay kuwa u caawa la ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddaba Liverpool waxaa la cadeeyay saddexda nin ee Mohamed Salah iyo Firmino Alisson inay dib ugu soo noqon doonaan isniinta toddobaadka Karun. Isniinta maalinta beri ee soo aadan bay dib ugu soo laaban doonaan baa lagu leeyahay Liverpool, waxaana kolba diyaar u noqon doonaan kulanka Community Shield ee Man City la ciyaarayaan 4 bisha Agoosto, waana xadda dambe marka Firmino, Alisson oo lagu daray Salah maalinta beri isniinta soo laaban doonaan tababarkana ku iman doonaan baa la leeyahay. Kabtanka kooxda Manchester waxaa lagu wadaa in isaguna loo doorto ciyaartooga Nemanja Matic, waxaanu Matic cadeeyay inuu aad ugu faraxsan yahay kabtan kooxda loo dhiibo haddii kooxdu ay ka baxaan Digay iyo Pogba. Pogba waa mustaqbalkiisa lama hubo, Digayna mustaqbalkiisa lama hubo. Waxaa laga yaabaa in kabtanka kooxda laga dhigo ninka lagu magacaabo Matic. Matic waxa uu leeyahay dabcan waan jeclaan lahaa buu leeyahay inaan noqdo hogaamiyaha kooxda tan buu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay, wax weyn bay ka dhigantahay buu leeyahay inaan kooxdan hogaamiyo ku hogaamiyo dariiqa ugu fiican. Badri Cotrone oo AC Milan ka tirsan ayaa isaguna qarka u saaray inuu AC Milan ku biiro kooxda Wolves ee Ingiriiska. War Wolves haddii ba qatar ahayd oo Jimenez iyo Jotam ba ka yaabnay, war miyay noogu darayaan Cotrone? Wararka waxay leeyihiin Milan ciyaartoogooda Cotrone wuxuu ka baxay tababarkii AC Milan ee Mareykanka, waxaanu dib ugu laabtay Talyaaniga, waxaanu ciyaartoogu qarka u saaray 16 milyan ugu wareega kooxda Wolves ee uu Nuno wato. Wallahi Cotrone waa nin qatar badan oo cajiiba. Ebelan ka yaabanay ninka la yiraahdo Jota iyo Jimenez, war haddaad noogu dartaa midka ka war ilmo yar maba joogaan Premier League. Waxaa kale ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha Arsenal waxay doonaysaan iska sii ceshto gool hayeeda Emiliano Martinez, kaas oo ay doonayaan kooxo badan oo championship ka dhigan sida ka dhisan sida Leeds iyo Blackburn baa doonayo. Arsenal usbiyana waa iibiyeen, jeegna waa ka tagay oo waa duqoobay, ma doonayaan markay inay iska lumiyaan gool hayaha kano gool hayaaleen un bay haystaan. Dhan kalena Pep Guardiola ayaa u digay kooxda Liverpool, waxaana u sheegay in sanadkan mar kale u socdo inuu markii saddexaad xirir ku guuleysto ciyaaraha England Premier League. Waxa uu Guardiola shalay markii ciyaartu soo dhamaatay ay badiyeen ciyaartii saaxiibtinimo iyo Yokohama, wuxuu yiri mataqaana haa runtii anigu waxaan shaki ka qabin buu leeyahay wiilasheedu mar kale mar saddexaad ay ku guuleysan karayaan buu leeyahay ciyaaraha Premier League. Kama shaki qabu leeyahay wiilasheedu inay leeyihiin tayo weyn, yaa tayo weyn ay leeyihiin, kama shaki qabu leeyahay oo ay mar kale dib u samayn karayaan u guuleysa ka dhow leeyahay. Waryahay miyaad Liverpool waalaysa war Pep Guardiola? War miyaad Liverpool waalaysa Guardiola markuu wuxuu leeyahay shaki kama taagna buu leeyahay, shaki kama qabuu leeyahay wiilasheedu mar saddexaad isku xiga inay ku guuleysanayaan ciyaaraha
horyaalka Premier League uu leeyahay marka waa kaayo ninka kanu xataa De Bruyne waa uu amaanayo hadda banigiis ugu fiican ku soo laabanaya sidoo kale City ragii weynaa weli waa ka maqan yihiin sida Aguero iyo Ederson iyo Jesus iyo Fernandinho iyo Otamendi iyo xataa Mahrez laakiin wuxuu ku kalsoon yahay shaxdiisa hadda uu shalay ku ciyaarayo waxana shaxdi shalay Man City ay ku badiyeen loo arkaa inay noqon doonto shaxda ay ku ciyaari doonaan kuna Community Shield ee Liverpool la ciyaarayaan waa Bravo waa Walker waa Stone waa Laporte waa Sanchez waa Rodri waa De Bruyne waa David Silva waa Bernardo Silva waa Lorisani iyo Sterling oo ay kaadka joogi doonaan Gondogan iyo Angelino iyo Mneche iyo Foden iyo kuwa kale badanba marka City tababaru wuxuu leeyahay Liverpool buu ka nixinayaa wuxuu leeyahay markale kalsooni weyn baan ku qabaa in wiilashadu markale ku guuleysan doonaan saddexaad ciyaaraha Premier League goorma ay Real Madrid oo wareegaysa ciyaartooda Pogba hadda waa la ogaadayo Gareth Bale ayay iibinayaan baa lagu leeyahay dhowrka saacadood ee soo aadan markii sidan kooxdu ugu baxo la leeyahay ciyaartooda Gareth Bale markuu sidan ba u sii baxo waxay durba diri doonaan baa leeyahay dalab ay kula wareegayaan ciyaartooda lagu magacaabo Pogba waxay warar ku leeyahay Manchester waxay ku soo iibsan doonaan ninka kanu yacni Real 100 milyan bay siin doonaan baa leeyahay Manchester way ku iibsanayaan ciyaartooda lagu magacaabo Paul Pogba wali waxay warar ku leeyahay mushaaraadka u baaqan doona ee Bale ka tagayo bay Pogba ku wareejin doonaan $600,000 ka qaadanayay Madrid ninka liraado Gareth Bale hadda Madrid waxay warar ku leeyeen is markii ay sidan buu iibiyaan yaani markii durba ay dhameeyaan wareegida uu shinaha u wareegayo ciyaartooda Gareth Bale markuu dhankaas aado isla markii Pogba ay 110 milyan ku dalban doonaan waliba mushaar fiican ku soo jiidan doona baa lagu leeyahay marka Pogba waxa uu sugayaa kaliya in kooxdu ka dhaqaaqo ninka lagu magacaabo Master Gareth Bale laakiin Gareth Bale waa loogu dugayaa inuu aado shinaha oo uu halka ka ciyaaro waxa la leeyahay iska jir halkaas Carlos Tevez baa ku dhumayo markuu halka tagay xataa ay kooxdiisu ay taageerayaashiisa kooxdiisu ay caayeenba markuu waxa leeyahay Carlos Tevez war waa leeyahay Bale iska jir hadii aad aado shinuhu nimankaas lacagti ku giliyaan waxay ka rabaan koobkeeda way ka dhalinayaan baa la leeyahay Tevez bay ku uuriyeen oo 615,000 isbuuci ka qaadanayay markuu Shanghai ku biiray 2017 marka Tevez waxa la iska jir hadii aad ku biirto shinuhu kolay nimanka kaayu niman u dulqaada kara ma aha bay leeyihiin lacagtooda inay beeldarowdo way ku caayaan haddana wax u qaban bay leeyihiin lacagtii lagu giliyay koobkeeda laga rabaa bay leeyihiin waxa kale ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha Milan waxa lagu wadaa 48 saac ay soo adinay qaatan difaaca kooxda kubadda cagta Flamengo ninka lagu magacaabo Leo Dorte halka sidoo kale inuu ciyaaraha ugu waweyn Milan Kovacevic gool buu dhaliyay kooxda Lazio ciyaartii shalay 4 ku adkaadeen Lazio xilli ciyaartoodu u dhow yahay inuu Manchester United ku biiro kolba goolkiisa ugu dambeeyay buu kooxda u dhaliyay baa leeyahay Atletico waxay doonaysaa kaarkii Diego Costa inay racfaan ka qaataan si uu ciyaaro ciyaartooda kulanka Juventus ay la ciyaarayaan 10ka bisha August baysa yicnu way ula koobka ay ula ciyaari doonaan yaani Atletico ayaa ciyaaraysa xitaa hadda ciyaaraysa waxaana halkii Rose jaalkii Rose uu yahay kulan la maqnaado hadda waxay kooxdu isku daysaa leeyahay inay kulanka racfaan ka qaadato marka Atletico ayaa doonaysa in racfaan ka qaadato kaarkii Carvajal uu ku qaatay Rose ninka liraado Diego Costa maadaama ciyaartooda Lorenzo Malini weydiisay uu Rose qaatay asaguna uu maqnaa sida daraad hal kulan baa la maqnaanaya ciyaaraha saaxiibtinimada marka Rose qaadato marka Atletico ay u bogeen ciyaartooda Costa markay arkeen isagoo 4 gool ka dhalinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid laakiin jamaahirta Madrid waa looga digaya kooxda Real Madrid waa looga digaya in James Rodriguez ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta maxaa la yiraahdaa iyo warwaan nimanka la yiraahdo Atletico Madrid waxa la leeyahay warmanimka todobaadii ku dhuftay nimanka todobaadii ku dhuftay isku sii adkaynaysaan shub ka sii dhigaysaan oo ciyaartoy sii siinaysaan Madrid waxa looga digayaa in Atletico ay siiyaan ciyaartoga James Rodriguez dan kale waxa ugu muhiimsan ciyaaraha maanta Perez oo aan ninkii shalabloodu gol u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona waa Carlos Perez ayaa sheegay inuu ku tagay kooxda Barcelona oo uu doonayo inuu iska sugo maalinta safka kuwad lagu soo daro ama kooxda kuwad lagu soo daro asagoo wuxuu ciyaaraa kooxda Barcelona bi wuxuu rajaynayaa maalmaha kamida in safka kuwad ee kooxda Barca uu helo Milan nasiib darro ku dhacday ciyaartoogu lacagaha badan ay ka soo bixisay Theo Hernandez dhaawac baa soo galay oo soo gaaray bilowga xilli ciyaareedku waa maqnaanayo ninkan waxay ka kaysteen kooxda Real Madrid dan kalena arinta Neymar isagu ka hadlay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu yiri taqaana ciyaartoogu waa ciyaartoy biishi ka tirsan anigu waan ixtiraamayaa biishi xaaladdan hadda ma jirto wax badan oo laga sheegaa wiir yacni xaaladda Neymar uu leeyahay wax badan oo cadcad oo laga sheegaa ma jirto ayuu leeyahay marka weli kiiskii ciyaartoogu aad bay isugu dhex qasan yahay idinka Neymar dalbaday u dulqaata nin weyn baad dalbateen ma idinka nin yar dalbaday marka in filinkan uu sii socdo waa kaayo madaxweynuhu wuxuu leeyahay war xaaladda wax laga dhaha ma jirto uu leeyahay ninku waa nin biishiya isagoo iska ilaalinaya inuu faul kala galo uu ka cariisiyo kooxda Atletico Madrid intaas bay yiraahdeen warar aan ma diin ma siinayna ninkoo dhanba.